قف قال او الهي قرن او اخره قرن او اسعصقي ان السحره ده كقرتا والرزق سوى رزق قرمو ويان شريعه الاسلام قرمو وقلو الحمد لله عشر كحل وقبل مية سورة سقالية وسورة سقالية وسورة الرحمن مرج البحرين يلتقيان بينهما بر دولدو عنك عصر الله معلمين تنين يا تربية يا وانحك ارتع معلمين شي سؤال ودين كرام قبل انترك تاجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعلاقة قال لكم حذير الجين هذوك عفمات خوب مالتين تام مقالك السنة بضا أكو داو دونتان وغورين بأبلت كين لسو عبس كلاب سرسو كل مقالك على قري قيبتكم وتقنا مقالك عن تيك توك أسوق هذا دون نو كيكو عجب قلي وحا كريل النو ذاك ويه عاوة وا تيك توك راكشن يعني هاوين نظام كما شخون لي برامي الشيدك قالي يوحيابا كلا كما شخون لي وعسوق هذا دون مقال لورا وعكم ده مقال هاف مليون دادا اي داودين او اه شي حسين علي جبوتي او رول كالجري dadka Soomaalida qurba ee shaqooyinka qaar qabta shaqooyinka ma sheegay shaqooyinka ma sheegay waa fahasatiin kulli yaani yurub qof joogaa direct shaqooyinka yurub u badan macna mareekan hadda way jirtaa laakiin yurub waa u badan hadaarta qofka yurub joogo oo kulli waraa shaqo ku jiraa moobalka iga jir yaani shaqada ku jir moogt qofka wuxuu kulli waa shaqeeyaa laakiin shaqada ka shaqeeyo moogt sheekh Xuseen Cali Jabuuti marka la weydiiyo waxa la leeyahay shaqada sheegina markan sheekho ma banaantahay in aad ka shaqeeyo shaqo in nin gaal ah aad saxarada ka dhaqo ya sheekh waya war wuxuu dheer saaqada xagga akiraadinaysiin meel kale kiraadi ilaan wa ardullahi wa saata ilaahi ya ilaahi rukis waa meel wax kiraadi kartaa oo ka baadi goobi kartaa dadkaas marka shaqooyinkaas qabto waa buuxaan ayaga ee sheekh Xuseen Cali Jabuuti caawu kala bixina sidoo kale muqaal kala soo qaadona TikTok reaction muqaalkan ninkaan odayga waa Soomaali 1.6 ad out sidoo quraanka u fasiraay ka halka arag ilaahay soo hanuuni afka saqada ugu jiro alxamdulillaah 10 ku xun oo bilaabmaya suratu sagaliyatu suratu rahman marajal bahrayn yaltaqiyani baynahuma barasakhu la yabqiyan walabadi biya yawmin naqdar kamina macaan kaayd marna cadaan kaayd marna madow kaayd marna casaan kaayd marna cadaan kaayd يا سوي مرتل البحرين يلتقيان بينهما بر المشكله عندك صباح من نحك دور بالمعرض اسكو ما قد ضميان عيلك ما ودا غليان وي كسو بودا بحيان ولا بموسدود بينهما وي كسو بودا بحيان بينهما برسخوا لا يبطيان اسمنا اسكو ما نقل ضميان لي دير وحا ودحيا برسخ ليدا او كقفيفتن بعدا سوكل والله تا سوكل كفضل يسكت لوكالي بينهما برزق لا يبقيان فباي الاء ربكما تكذبان قالوا الله اللي انت بني سنه كل ايات كلاهي مركه لو ليهي ددكا كو قيمينين وجهودا iyo ficil kooda laakin ku qiimay qofkan wuxuu yahay beena umulisin hada niga oday waxa laga yaab marka korka arignaad ahayd waxaan cabtooyd ah waxaan ka dhacsan maxaa way laakin wuxuu ka aqoon badan yahay kuwa libisan qamis wato culuma ah oo mina cilmigooda kala fiir asaaka cilmi weyn culimadaas kala waafiyay laakiin culimada qaar kood uu ka cilmi badan ninka waxa la sheegay inuu hargeysa ku nool yahay qaldaneen hargeysa waa goobta waxa la sheegay in intaas oo xadiis uu niyada inuu korka xifdisay sagaashan iyo sagaalka magaca ilaah inuu korka xifdisay quraan kariimka 114 inuu korka xifdisay tafsiirka inuu korka xifdisay laakiin waxa ka qaldan barka hore waxa loo dhahay shanta falo ma sinna qofka saad waxa fasiraa adigaysanaysin yaani muqaalkiisa aw malis qof ka dhacsan afkan qaadka ugu jiro cilmigaas uu leeyahay laakiin waxa ka qaldano qof wali toosan ma inta qaadkan cunayo oo wa taqaan balwadaan leeyahay wali ma saxsana wali signalkiisa qaldan macnaa marka ana sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo dadka ee ka shaqeeya shaqooyinka qaar ee Yurub ee in saxada laga dhaqo gaalada asla daawana isagoo tala siinayo qof gaal ah oo ilaahay garan inuu akhira garan oo asxaqay in saxarada ka gurta waa rizq as waa rizq qurmu weeyaan shariicada islaam qurmo ogolo keebanu yar war maxaa meesha ku geeyay adiga lacag yar oo badan ba la qaatay la ilaaha illallah lacag yar oo badan la qaatay mid iska saaya sheekh uu weydiin waxa war inta maxaa u geeyay kistoono qarashka la qaata meeshan ku badan baaya la qaata oo iskaga tag meesha kolkaas aan ku dhig balsheega ugu cajab badan ee meesha aad ka aragtay ii sheeg wuxuu yiri qaar markay meesha ku dhaxan uu sadaan ee daawada loo bilaabo ee alla arka inay dhimanaynin qol wada muraayada ah oo sariir ay u dhaxtaa alla lagu dhaxrida qofka
هل كاسو مركا غلغلن مركا سالا نغو اورانا يا شغالها بينا حسينينا بعدنا حسينينا هو دا دوشابو كان نفسنايا هل كاسا لغا يابا انو لاباتن عيشو تدبا عيشو صدع عيشو او غلغشو يكو اركي مركا نفتو هلكا بور اي كترادو horta sheekha sidoo noo sheegay waanadiisa qalada u fahmin waxa u jeeday dad badan oo shaqooyinkaas ka shaqeeyay oo sheekha u gafay oo u soo qoraayo sheekha oo shaqana si heeb iska dhaafeena qofka oo tala ku si talada laga qaata ee lama dhaho taladaada waa qaadanayay shaqo mi siine no way doqodimo waa adigu qof islaam ah ashahaatu magac ima sable inaan nin gaar ah dawada ka dhaqdid shaqooyinka yurub laga soo sheegay walaal waan naxaysa dad badan oo ka shaqeeyay ayaan arkay shaqooyinkaasi oo ku doortay kaliya lacag hadda ogow dad waayeel ah oo cadaan ah oo gaal ah ay u qweynayaan saxarada ka dhaqaayaan cuntooyinka u karinayaan waa la joogan waa daryeelayaan yaan caruurta yar ee ma dad caruur ah ay waajiraan oo caruurta yar gaal ma dhig kartid aniga inta saqir yah ilaahay uu ka qangaaro aanuga yar ma dhig kartid gaalata laakin dadku waaweynka waayeelada dadka dabada u dhaqaayo kaadada ka meerayo u qweynayo siliid u marinayo iska daaya ilaahay irsaaqadiisu meelo badan ka heli kartiin adigu ceerta qaataa lagu qaato taa shaqo ma anigu kama shaqeeyeen ya anigu taas ma ka shaqeeyeen muqaalka xiga wiirkan dhalinyarada ah wuxuu dacwo ka yahay macallimiinta Soomaaliyeed dawladdu waxaan ka xusnaa macallimiinta inay tarbiyeeyaan waxa kartaa macallimiinta shee su'aal weydiin karaa qofaan tarbi taagan this guy waxa wayno dadka safka dambe iskuulay la fahmi kara sheekadan ani hatta waaga iskuulayda aha safka dambe aan barijir waa nacay wax lii wadi ninka markii wuxuu leeyahay macallimiintu waa qaldeen oo leeyahay inay su'aal weydiyaan qof aan gacanta taagin dawladdu waxaan ka xusnaa macallimiinta inay tarbiyeeyaan waxa kartaa macallimiinta shee su'aal weydiin karaa qof aan tarbi taagin yaani macallimiinta ma tubaa gadaal fidistid ama taqaana jacketid su'aal ku weydiinayaan hawla sheeg waxaan gacanta ma taagayaa wa jaakiris marka wiilkan wuxuu dacwo ka yahay macallimiintaasi sad sameeyo ee dadka su'aalaha iska weydiyo ayagoo aan la tashan halkaas uu baxayaa muqaalkeena haweenima TikTok reaction intaana muqaal keeku cajib galiyo commentiga qof gaala oo ilaahay garan inuu aakhira garan oo asasaqay inaad saxarada ka gurta waa rizqaasi waa rizq qurmu weeyaan shariicada islaamku ma ogolo kii baan u yeeri war maxaa meesha ku geeyay adiga lacag yar oo badan baa la qaatay biiri laa ilaahi wa ilaahi baa yaa la qaata war iskaga tag meesha kolkaas aan ku dhig bal sheyga ugu cajab badan ee meesha aad ka aragtay ii sheeg wuxuu yiri qaar markay meesha ku dhaxanuunsadaan ee daawada loo bilaabo ee alla arka inay dhimanaynin qol wada muraayada ah oo sariir ay u dhex taalo lagu dhex rido qofka halkaas oo markaa galgalan markaas la lagu oranayaa shaqaalaha biyana hasiinina baadna hasiinina hawada dushaabu ka neefsanaya halkaas laga yaabaa inuu 20 ciso 7 ciso 3 ciso oo galgasho iyako arkay markaa naftu halka bur ay ka tiraado